boqolaal shacab ka magaalada Baydhabo iyo waliba garoonka diyaar degenka ee magaalada ka dhawaayna wafdi soo hoggaamiyo madaxweynaha durad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Sharif Xasan oo sheegay in uu soo ka moqonay magaalada Kismaayo soo noqon qayb galay shirki golaha iskaalada ku durad goboleed dalka oo ku dararay magaaladaasi kaasoo soo dararay muddo 4 maalmo ee madaxweynaha markuu sidan kan ee garoonka wuxuu soo ka dhawaayay mas'uuliyiin sarsare ku tirsan durada Koonfur Galbeed oo sunkoray gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Abdulqaadir Sharif Sheekhuna Maye wasiire Xildhibaana odayaal walgorada iyo qaybo shirgadisay bulshada ka dhagan magaalada Baydhabo hadda waayo ku kulayde waliba madaxweynaha warfudeenka sukal hadlay guddo garoonka deegaanka ee magaalada Baydhabo usana faafayay sukubi shirki sunqib galay magaalada Kismaayo wayna bulshada Koonfur Galbeed sunka baqay intee federalism iyo ilaasadan farxad ayaan noo tahay maanta mudan madaxweyne adigay wafdigaagii ballaarnaa ay ka koobnaa xubnaha golaha fulinta iyo baarlamaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaali inaan maanta magaalada Baydhabo aan idu ku soo dhaweyno annaga oo isku duuban isugu jirna maamulka labadiisa gole ururada bulshada rayidka dhalinyaradii saxaafadii inaan idu ku soo dhaweyno magaalada Baydhabo runtii aad uga maqneedeen safar shaqo waanu idin igmanay inaad nooga qayb gashaan shirki golaha iskaashiga ee dowlad goboleedada. Alxamdulillaah gudoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, dhabaanada, odayaasha dhaqanka, bulmaawdiinka, dhalinyarada, saraakiisha, ururka haweenka ee dhammaan dadweynaha qaybasha shil duwan soo dhaweynta sharafta leh eedeedaas ka mahadnaga. Asalaamu calaykum. Siin mahadnagaan mahad Ilaahay isku leh sida sharafta leh isaga nin dhawayteen walaalnimada leh waan wali ka maqanaynay safar oo Kismaayo madii xaaladda dalka iyo la aragay iskaashiga dowlad goboleedada iyo ka ballamayn inay la kashira Kismaayo shirki soo ah ku qayb galnayna shirki isugu ah ilaan walba dareen sheer la kooy maamulada lamba walu si dhiba u yahay kulli aragay si lan shal daranaado madina nus warangni weli kubadii waayay ha kumnikeegisii shalay aragtay inuu hasaarna oo nago eedan ku taxdiraana dawladnimada iyo Soomaalinimada iyo walwalba iyo midnimada oo nago eedan ku taxdiraana aan kumnikeegasa la hasaari runtii eedan ka mahadnaga reer Jubaland si aan in dhawaayeen oo diiranayti oo sharafta badanayti aan madii la shiri xaalado madii eed lan qiyaasi abna darada dalka ku jarta iyo dhibaatooyinka yaala aan dawladda federaalka waliba dawladdi oo dalka dhan waayay midnimada haynta way ku sugaanayeen intii uu shabaab iyo xoog la dagaalanta ciidamada sheenta jidite furta aan hadii aadna weel waaytana ciidamada unuunay haysan ee shacabka gacansiida lamadiba ku wayne arimo la ku hadalay in ku weynayeed haayti iniyeenay wali unuunay ciidankii uu abaabuladoonayay inay kula shaqeeyana ciidan kale aan yeeshin sheenana saas dartii markii in la shiriyay qasab nagati wali kale ee daran sheenin galay dawladda federaalka in federalism-kii dhaban ku hayna marka reer Koonfur Galbeed wali afdheer iyo anka sheegay federalism-ka wali shee Koonfur Galbeed siyaasiyiinta dhaladan kontimeeyda weydiyaayeen iyo oo ku aragayaan maslaxada dalka iyo maslaxada tiriyoba marka federalism-kii la ka heli Nairobi lama kun iyo onay afarti laa ku keli walina muuqatay dad badan yaa dabandaabiye ku wadan marka federalism ka reer Koonfur Galbeed wali balaha federalism ka difaacada muddo dheer weydiyaasay hadii ilaa waqtiga federalism ka la weydiyay haddana inuu is dhato ku bah laga fikiro hay way balaha reer Koonfur Galbeed oo inay difaacadeen difaacada federalism ka federalism ku ila fadhaa in ilaan dhumada hab usunay ka baaba la ka shaqeeyo la fikiro hay saas dartay wali balle oo kana nagay federalism ka difaacda in wadankan federaal qaadadi Soomaali federaal ah ka heliidi in federaalka la ka shaqeeyo fadaano in federaalka la hormariyo fadaan marka saas dartay eedeedan ma santin on wali ba rajeena in isin taageertan wal alla wali ha ku bahi shirka Kismaayo assalaamu alaykum raxmatullaah ogolaalka shacabka magaalada Baydhabo oo madaxweynaha garoonka ka dhawaayeen iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee mas'uuliyiin dowladda iyo waliba darar dhar ka marana jidkiiska xareeriyo madaxtooyada ilaa iyo garoonka diyaar deegaanka way isla mar ahaantaasay bulshada haana hanay wadan hidaha iyo dhaqanka Koonfur Galbeed waliba isla mar ahaantaasay qeyleen reey kumideen hadhawaa madaxweyne hadhawaa
فيصل داي حسين كيجيس تي في بيدبا هل مامن سبسكرايب يا لايك سيدي رجلين إنه قلنا قطع مقالة عصبة فايدون كي قيمة هلا جوكتا